وفي نما حدا تاريخ دون ايكو بيغان تاي تدوي لباتنك ديسمبر سنة دي لبوكوني لباتنك كسو دباد ورك في نما يشبك دي ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا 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 ما انتو لباتنكي ديسمبر لبوكون تدوي تبنكي ايالا داري حل ديوانا دي غولياش بارلمانكا

إن مدحينا أو يقين سيد الشحر حر يحلاله إن وصل مدحوينه كن كلنا قنقرين قرالك حنف دله إمامه محمد ثلاث وصودي جبرتي سكارك آهي فيسبوك أيققرنا ما تايقوقيت متحليلك قولي يا شباب رماني دوق فرماجها نعرف تنعيش شكلها يا كارت متحليلك إسا دارشة لا إسلامية يدروفتي لوقا إلا يحضن مننا نوم مقطوع فرماجه وحوي يقين سيد دارشة حر يحلاله إن وصل مدحينا مرة بات كلنا قنقرين سداس سدري لما ee hariirihiisa <muchas> buuxa laakiin waxaan weydiin lahaa nacamliyayaasha habiye ee hareerihiisa dhooban masidaan ayaydan moodeen mise marka farmaajo dalka iyo dadka dagaalgeliyo diyaaradna ka raaca ayay rakaabka diyaaraddiisa ka mid noqon doonaan dhanka kale siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo soo saaray war qoraala ayaa si adag uga hadlay xaaladda adag ee magaalada beledweyn iyo dhahaqaaqyada ciidan ee maanta ka jira magaaladaasi cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa shaaciyey in marka hore uu cambaaraynayo falal uu sheegay in lagu caburinayo shacabka reer hiiraan sidoo kale waxa ugu baaqay ciidamada amisom in aan loo adeegsanin dana gaara

مشرح مدح وين عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي وهذا الكيس سوى تايا هوست كحريقي إن واحد لقح ماذا إتا إن الرصاص شعب أهو دي بحيا إيه يسوى اتمام إن أرين تاني إتا إيه يدم به إنتي وحكم كهاي مدح وين فرماجو سيد أوكل شيء قرال وصوصاري شعب دي بحيا إن لحب ذي وادم به إنتي وحكم كهاي مدح وين فرماجو شعب كسومالي دوا إني أجدان إن عيدا كأمي سومي كأمر قاتان مدح وينها أي سيرع يا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي وقدم بنتي وحوله وبريء إن وعاف ما تقدر ديك جسيدات كمان تقول دعوة مدي بحيا دي كده عم قال هذا بلد وين waxaan ilaah ugu baryaya inuu u boogadhaya dadkii shacabka ahaa ay ku dhaawacmay xabadihii ciidanka ay ku rideen dibadbaxayaasha hadalkan ayaa ku soo aadaya iyado oo maalin ka hor nin hubaysan oo dad shacab oo dhigayay banaanbax ka dhanaa madaxweyne farmaajo uu ku rasaasiyey magaalada muqdisho dhanka kale faafaahina dheeri ayaa ka soo baxaysa israsaaseyn xoogan oo maanta ka dhacday isgoyska ekix kontrool afgooya ee magaalada muqdisho taasoo u dhexaysa ciidamo kawada tiirsan dowladda federaalk soomaaliya israsaaseyntan ayaa waxay dhex martay ciidamada booliiska iyo kuwa milatariga ee dowladda kadib markii ciidamo milatari ah owa timotooyin ay rasaas kor u rideen midaasoo keentay in labada dhinac uu iska hor imaad dhex maro ciidamada booliiska ee ku sugnaa isgoyska ex kontrol ayaa ka shakiyey rasaasta ay fureen ciidamada milatariga iyadoo israsaasaynta labada dhinac ay muddo socotay sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaala xilliguu iskahorimaadka dhacay ayaa waxaa gebi ahaanba mashquul ahaa isgoyska taasoo ay hakad gelisay israsaasaynta labada dhinac wararka ayaa intaasi ku daraya in israsaasayntaas ay ku dhaawacmeen ilaa ya inta la xaqiijiyey lix qofood oo afar ka mid a ay yihiin shacab halka labada kalena ay ahaayeen ciidanka milatariga ee ugu horrayntii rasaasta furay dbys wajahaysa iskahorimaadyada noocan oo kala ah ee dhex mara ciidamada dowladda ka wada tirsan kuwaasoo inta badan ay waxyaala ka soo gaarta dadka shacabka ah dhanka kale macadka cilmi baarista ee heritage ayaa sheegay in kulanka madasha aragti wadaaga ey soomaalida oo ka dhacaya garobe caasimadda puntlan lagu casuumay madaxda dowladda soomaaliya agaasimaha macadka heritag cabdirashiid xaashi أي شيء جئين مذا شيء كواعز ومن مذا سوماريا محمد عبد الله فرماجو، رئيس الوزراء محمد حسين روبلي، بارسيس أنوسلو تجلين إني كسواقي بجالان، وحسن كسواقي بجال دون الرئيس الوزراء كحجين كمهدي محمد جوليد، مذا شيء سنة كانوا أموا خطبا لكسياسيين أي واحد كقبيب جلا يقدومي يا شلا وضع أقل إبر لما كا مذا هو رئيس سوماريا حسن شام محمود، بدوني كحجين ككواد أقل كسراء رئيس الوزاري وهو حسن علي خيراء يقارك مذا مش رحين ت مذا حويناها، وح كرام مذا يا. madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee galmudug jubbaland <imitacid> iyo puntlan uu marti loo yahay iyadoo uu socon doono muddo saddex maalmooda dhanka kale guddiga doorashada dowladda soomaaliya ee lagu murunsan yahay ayaa shaaciyey in foomumka doorashada <imitacid> ie habraacyaday <imitacid> u kala direen maamul goboleedyada guddigan oo jadwal deg dega dhawaan soo saaray si loo qabta doorashada aqalka sare ayaa qoraal ka soo baxay sakhdi dhexe ee xalay kadib ku sheegay inay dowlad <imitacid> goboleedyada ka codsadeen inay bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada araajyada musharaxiinta aqalka sare guddiga ayaa waxa u kala diray dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk soomaaliya habraacyada doorashada iyo faamunka ay u baahan yihiin inay buuxiyaan musharaxiinta doorashada kuraasta aqalka sare guddiga ayaa sidoo kale ka codsaday dowlad goboleedyada in ay si rasmiya u bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada araajada musharaxiinta golaha aqalka sare ayaa lagu yeray qoraalka guddiga maamul goboleedyada taageersan qorshaha doorashada ee madaxweyne farmaajo ayaa laga sugayaa inay ku dhiiradaan oo ay bilaabaan doorashada aqalka sare iyado oo maamulka koonfur galbeed raja laga qabo in uu bilaabo doorashada aqalka sare dhanka kale ciidamada uu soo tababaray turkiga oo sita gawaarida dagaalka ayaa xalay sakdigi dhexe fariisin ka dhigtay xerada geedtimir oo ku taala duleedka gubadley sida ay dadka deegaanka soo sheegeen ciidamada ka gadooday dowladda oo saldhig ku leh deegaanka gubadley ayay is-hor fadhiyaan waxaana suurtagal a in saacadaha soo socda oo halkaasi dagaal ba'an kaqarxo waa markii saddexaad oo ciidamo loo diray deegaanka gubadley oo ay dib uga soo laabteen kadib markii ubabaacdhigi waayeen ciidamada gadoodsan ciidamadan gadoodsan ayaa sita hub aad u culus iyo ciidan aad u fara badan waxa ayna wacad ku mareen in haddii ciidamada dawladda ay soo weeraraan aanay joogsan doonin ilaa fila soomaliya a ka qabsadaan وحا حالي لغرشي إن لوير لو رسال لغي عيدان أو على لدولاد كوقوهي إما غالة دا مقدشو حال كاسو يكو سوغي يهين أنك أمر قادن دولاد دا فدرالك سوماليا سراكيل كاترسان عيدان كبوليس كهرمعد أو الله لباه دا ورباهين تايا شيقي. إن أمر كان أوكي من مدح السرائي الدولاد كارهان كار أحان أغا سماها نيسا فاهد ياسين حاجة داهير إما دا حويني محمد عبدالله فرماجو حبناها لا أمر إن لوير رأيا كلا كورنيل سني عبدالله كورنيل محمود محمد مزدلي حسمان حادولي أبو كربونو إيو kuwaasoo deegaansanaya xaafado dhaca duleedka degmada kaaraan ilaa qaybo badan oo kamid ah gobolka shabeelaha dhexe dhammaan saraakiishaan ayaa kasoo jeeda beesha abgaal waxayna haystaan boqolaal ciidan gabaarid dagaal iyo hub fara badan waxayna kasoo horjeesteen dowladda madaxweyne farmaajo dowladda soomaaliya ayaa raggan u aragta qayb weyn oo ka mid ah xoogaga ay ku tashanayaan mucaaradka iyo inay gabaad u yihiin shaksiyaad ay dowladda rabtay inay soo qabato kuwaasoo kasoo jeeda beesha abgaal haddii weerarka lagu qaada saraakiishaan waxaa laga cabsiqabaa in dagaalku uu ka batay inta la filayo

oo haysta hub aad u culus dhanka kale madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo koorqoor ayaa mar kale isbeddel laga dareemay kadib markii uu magaalada gaalkacyo kulanku la yeye sha dhigiisa buntland saciid cabdulaahi deni war-saxaafadeedkii wadajirka ahaa ee deni iyo korqoor waxaa lagu dalbaday in doorashada federaalka xal laga gaaro si ay u noqoto weder ogol waxaana xusid mudan in koorqoor ay shirka gaalkacyo ku wheliyeen xildhibaanada mucaaradka ugu waaweyn ee culayska siyaasadeed uu ka haysto in kastoo madaxweynaha galmudug si toosa ugu shaqaynaya dib u doorashada madaxweyne farmaajo uu magacaabay guddigii doorashada isla markaasna ogolaaday in la xareeyo guddigaasi haddana waxa uu si farsamaysan isku dayayaa in uusan ka cariysiinin xildhiwaanada miisaanka ku leh galmudug iyo musharaxiinta ka soo jeeda deegaankiisa oo ku marin habaabay kala duwanaashyaha falalkiisa iyo hadalkiisa midooga musharaxiinta oo raje ka qaba inay qoorqoor ka soo furfuraan madaxweyne farmaajo ayaa deg deg u soo saaray qoraal ay ku bogaadinayaan dhexdhexaadnimada uu muujiyey io war saxaafadeedku uu la soo saaray madaxweynaha buntlan shirkii gaalkacyo oo ku yimid qorshe uu ka soo shaqeeyey sanator dhegdheer ayaa la sheegay inuu ujeedkiisa yahay in lagu midayo buntlan iyo galmudug oo ay yeeshaan isbahaysi siyaasadeed oo lagu gala doorashada labakun k ylabaatanka laakiin ma muuqata sida qorshahaas ugu fuli kara qoorqoor oo siyaasiyiin badan ay aaminsan yihiin in uu lugaha ugu xidhan yahay farmaajo iyo fahadyaasiin